markuu arkay dhaqaale ahaan inuu u burburay, ciidan ahaan uu u burburay, siyaasad ahaan uu u burburay, dadkii gurihiisa joogay ay u kala jabeen, markuu ogaaday in ay xaaladdu haddii uu doorasho isagoon ku talagelin weliba aan qabanaynin, hadduu qaban waayo inay Hargeysa dhexdeeda kaga kacayso oo ay bahashu ka kacayso Hargeysa dhexdeeda, markuu waxaasoo dhan isu geystay iyo tamarta uu leeyahay, markuu arkay baawarka ka yimi maanta deegaankaas ka yimi, markuu arkay xagga awdalo iyana soo qiiqaysa, waxaasoo dhan markuu isu geystay, waxa uu damcay oo maanta damacsan yahay isagoo aan waxba weydiinin guddidana foosaaraqoon in uu yidhaahdo waan qaatay nabaddii, ciidanka waan soo saaray, waa anugu sida imika loo badinayo, ciidanka waan soo saaraya. Shuruudda koowaad ku xidhayana ay tahay aynaba horta aan isugu nimaadno ku wada hadalla Somaliland, isaga oo tusaya internationalka ku qaboojinaya ciidankii waan soo saaray nabaddiina waan qaatay, laakiin aan Somaliland ku wada hadallo, dowladda Soomaaliyeedna way kula socotaa, midhkaas anaa idinku leh, way kula socotaa midhkaa inay isku hayso Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland isku hayso, waa midh kaleer ah. Invoyga waa la wada hadlay, intaan ka ogay xagga adnay iyo xaggaas waa la wada hadlay. Marka taasi waa qodob kaleer ah. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay isku hayso meeshan oo aanay agsab garaynin Sool, Sanaag iyo Cayn agsab garaynin codsiga ay codsadeen inay Soomaaliya laga xukumo oo ay hoos tagaan. Taasna waynu garan karaa, qof kastoo caqliga wuu garan karaa, inahayna information ka haynana waynu anugu inahaas baan horta kulli ka hayaa, balse wax badan dee waa layiga aqoon badan yahay inta soo faarda, wax badan baa layiga aqoon badan, dad badan iga xogogaalsayen. Adeero, halkaas noo balbalaari, ma ciidanka markuu soo qaado dhihi rabaa aan aynaba ku wala hadalo, mise ciidanka weli jooga buu rabaa inuu dhaho okay waan qaatay inaa ciidanka soo saaro, laakiin shuruud wax weyn aan wala hadalo? Waynu garan karaa, anigu taimanka waruma hayo, hoos ahaan sida uu doonayo inuu u kala horeysiyo waruma hayo, laakiin waxaanba dareensannahay oo ay dadkii dareensan yihiin xagga hoose xogaalka ahaa in uu doonayo in uu shuruuddana fuliyo oo idhaho waan yeelay, kuna xidho shuruuddaasna ku xidho in ay iyaguna wada hadalka ogolaadaan ciidamadoodana meesha maxay tahay ka saaraan ana ciidankayga ka soo saaraya, dabeeta aan wada hadalno, inuu ogolaysiyo labadan isdul saaro isku xidho si uu qiiqa isaga damiyo internationally iyo human rights iyo dhinac kastaba ha noqotay isaga damiyo. Taas weeye qodobku. Marka waxaynu arkaynaa khiyaamada uu wada iyo arrinka uu wada maanta ee kusoo xidhantay, isaga oo ku talagelaya Hargeysa iyo Burco iyo Booramaba inuu qiiqana taa ku damiyo, ciidanka yaro haysta iyo hubka oo aanu mid la harin dhinacan kula haray 1500 qoyskooda ayuu halkan gabiile agteeda oo ciidana ugu haray oo isleeyahay haddii halkaas waxba ay arrintu xumaato waxba kasoo bixi waayo intaan isku ilaali, balse wuxuu u arkaa inaanay ilaalin karaynin oo ku difaaci karayn kursiga. Meeshan inuu sii joogo ninkani doonaya waa kaleer, way caddeeyeen inuu ninkani sii joogo ayuu doonaya meesha doorashona qaban uu sidaa warwareejiyay. Marka inuu intii saayir la soo baxo oo halkaa deegaankana ku ilaaliyo maxay tahay ceelaf weyn xoogay ku ilaaliyo halkaas, intaas waa inta ay dadku caddeynayaan. Waxaa si su-aasha isweydiin la kaga baxaya waxa weeye, maxaa tala la gudboon maanta? Go-aankooda way qaateen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, una malayn maayo inay ka sugayaan rajo Muuse wuxuu yidhaahdo inuu ciidan ka saaro, u malayn maayo. Taana bal waynu eegi doonaa sida xaaladdu noqoto, qaabkaasu noqoto, waanaan idinku soo celiyay. waad mahadsantahay adeer, meel fiican baa dhigtay. Intaana siin dadka gacanta u taagantahay adeer Axmed baan rabaa inaan ku xushmeyno meega. Adeer Soorow, maxaa kaaga baxay? Adeer waan idin salaamayaa horta marka ugu horeysa dhammaan timba, waan idin salaamayaa halkaas iyo Cabdiweli iyo dhammaan timba waan idin salaamayaa, Xasanna waa salaamayaa insha allah taala dhammaan timba. Marka anugu waxaan bal horta waxaan isku dayi bal inaan ka hadlo soldaankii cadde guri. Inagu maanta waxyaabo badan uma baahnin inaan analyze kareyno khudbadiisii qeybtii ku saabsanayd Soomaalida, wadownii uma baahnin, waayo caqliga filiimkaabaa wuxuu ku dhigayaa qofku nabadda ma taageeray, dagaalkana ma diiday, inaga tayna khusaysay only waa taas weeye.
siyaasadii sakale inaga inama xusay wayna sida garatan marka maadaama uu shool inay nabad ku noolaato u taageersan yahay oo quriga laga daayo oo dhiig la daadi that's very important waa sida inta kale waxay iskala rees oo waxay rabaan waa soconay iyaga iskala jididu suldaanka tiisa intaasaan kaga bixi waxaan u noqonaynaa arrinka odayaasha koonfur ka yimiday ee hargeysa jooga maxaa ka iman kara horta odayaashu process fara badan baa ku wareegsan arrimo fara badan baa ku xeexsan waayo odayaashu waxay ka socdaan dhinac waxaad odhan kartaa waxay delegat u yihiin halane dhinac waxaad odhanaysaa delegate waxay u yihiin xasan sheekh waxa oo dhanna waxay hoos tagaan xasan sheekh iyo muuse iyo odayaashaas qeyb ka mid a waxay hoos tagaan ismaaciil cumar geele iyo ergeygii la magacaabo arrintaa waxaa lagu soo go-aamiyey ergeygu markuu jabuuti tegay go-aanadii ka yimid bay ka mid tahay in odayaashanay tagaan hargeysa muusena ogolaado sababtuna waxa weeyaan somalilan ma jiraysaa mise ma jirayso waa inaad isweydiisaan somalilan internationally kolkaad eegto iyo shuruucda dalka soomaaliyeed sida ay maanta tahay iyo dowlad sheegashada ma jirayso laakiin ismaaciil iyo xasan waxay rabaan inay somalilan u jirto sida dowlad goboleed inay u jirto la kala saarin waxaa la rabaa in la demiyo dagaalka ka socda laascaanood ciidanka in la raro anigu ma hubo iyo inay halkaa joogi doonaan ma garanayo laakiin horta waa in nabad la helaa waa in quriga la joojiyaa dabadeed waa inuu muuse qabtaa doorasho waa sidaas wey doorashadaa waxa ka dhalan doona ma garanayno marka laakiin thats waa sourceka intelligenceka jabuuti ka imanaya ayaa sidaa sheegay marka anigu weli de dadka kolka arrimaha wareysanayso dadku badhna way ku siinayaan informationka badhna way kaa reebayaan oo wax walba de lagu sheegi maayo kolka ma garan karo sida ay u dhalan doonto somalilan laakiin waxa la dhiraan dhirinaya waxa weeyaan dowlad goboleed somalilan in la helo oy ku jirto sool oy ku jirto sanaag oy ku jirto awdal oy ka tahay waqooyi galbeed oy togdheer ka mid tahay shantii gobolba ka midaysan yihiin oo maamul goboleedka la yidhaahdo dowlad goboleedda somalilan taas waa la wadaa muuse ma joogayaa uma malaynayo muuse waxa laleeyahay doorasho qabo kolkaa dee doorasho hadduu qabtana isaga la dooran maayo wuu ka tegayaa meesha hadduu isagu ka tego muxuu samaynayaa ma ka tegayaa mey anadar arrin kale oo laga fiirsanayaa jiro internationalina la eegayo ninka haddee meeshaa maamulaya ismaaciil cumar geele la yidhahno uu isna ku hayo diiradda ku hayo uu ilaalinayo oo ah muuse dagaal ma ka ridi karaa magaalada hargeysa arrinkaasi 170 waa haa bay leeyihin laakiin weli ma hubo de layma cadeynin laakiin hubbuu doortay hubkaa waxaa laga keenay south africa markii hore ethiopia ka doontay cidda u keentay ma naqaano cidda u dalabtayna ma naqaano laakiin muuse ma ka ridi karaa hargeysa dagaal ha electionka markuu la qabto hadduu inuu sii socdo uu arkaa laakiin intuu doorashada qabto haddana dagaal ma ridi karaa ha sidaas waa laleeyahay marka iyada qudheedu waa waxyaabaha rarabo intaa waxaan u sheegayaa reer sool maxay rabaan iyagu ma somalilan dowlad goboleed somalilan la yidhaabay rabaan inay ka mid noqdaan mise waxay rabaan inay iyagu u noqdaan iskood wax maamulku rabitaankiina ayaa sax noqonaya marka oo soconay ciddii rabta somalilan inay ka mid noqoto iyaday u taallaa ciddii diidaysina iyaday u taallaa waa constitution dalka soomaaliyeed leeyahay dalka soomaaliyeed constitutionkiisa miyaa la bedelayaa miy lama bedelayo haddaan la bedelaynin sool has right inay iyadu keligeed istaagi karto marka waxaan xaq u leenahay unbaan doonanaynaa waxa aanan xaq u lahayn ee la waraabinayo waan iska diidaynaa innagaana xaq u leh inaan iska diidno laakiin waxaan u sheegayaa war ninkaa muuse nin miir qaba maaha nin nabad rabana maaha nin ogolaanayana maaha ismaaciil cumar geele iyobaa ku qasbay iyo internationalka odayaashna koonfur ka yimida inay hargeysa tagaan waxa ay celiyaan muuse ma ogolaanaya ayaa lagula taliyo
iyaduna waa su'aal kale oo maqan wali weeye marka insha Allah ta'ala khayr baan gaarayna waan wanaagsanaanayna laakiin nin walba gobol kasto wadantaada ilaali hadda togdheer tahayna ilaali hadaad tahay maxaa la yiraahdaa awdalna ilaasho hadaad sool tahayna waad ku joogtaa jidkii xaji baan leenahay marka insha Allah ta'ala innaguna caqligeena handajino caqli degan iyo aqoon degan iyo jawi caafimaad qaba aan wax walba ku eegno kuna aan la iskareyno kolkas wax kasta horseedna ku dhacana yeynaan ka jawaabin sida Faisal Cali Waraabo maanta hadlayay isaguna waxaas wax laga jawaabo maaha yaan la raacraacin waayo inaga danteenna kuma jirto isagu dantiisu ka hadlay annaguna danteedan ka hadlanayna marka hadduuna qasbi karo dee hanuu yimaado ha naqasbo marka shaqana sidaas ma leenahay laakiin inagu mar walba waxa ujeedadeenu tahay waa inaan garanayno waa inaan dariiq cad baan haysanay dariiqeena cad ku joogno waa inaan sida xaqiiqada ah inagu uga jawaabno waa inaan inagu raaxlaacin wixii aan dhaafi karno inaan iska dhaafno way dantiinu ku jirin intaas aan idin oranay waana idin salaamayaa salaamu calaykum adeer waa mahadsantahay meel fiican baa dhigtay runtii Faisal Cali Waraabana hadaladiisa maba qiimeenaba oo way dad aqoon fiican u leebeenu nahay marka waxba kama soo qaad ma leh wax kastuu dhaho safiir soo dhowo kadib Cabdiweli iyo labada kohosti Faatima iyo Maxamed Cilmi gaas iyo Maxamed iyo Faatima iyo dhammaan martidiina shaqtooyin salaam iyo waxaan dul istaagaya horta hadalkii Sultan Cadoguda ee maanta ka hadlay airportka Hargeysa iyo odayaasha tan Muqdisho laga soo diray ee Muuse lagu qasbay horta waxaan idin sheegayaa maanta ka horow Muuse go'aankiisa waxba kama bedelin laakiin Muuse maanta go'aankiisa waxba ku bedelin sababta uga bedelayna waxa weeye Sultaankii maanta ka hadlay Hargeysa ka hadlay Hargeysa lagu soo dhoweeyey may dhicin in Muuse sidaa loola hadlo weli airportka iyo madaxtooyadu waxay isu jiraan three mile bay isku jiraan cidda soo dhoweysayna waxaa lagu qiyaasi karaa Hargeysa marka la yiraahdo 157 airportkii maanta tageen Muuse wuxuu ku qasban yahay haddii uu doonayo inuu Hargeysa isugu sii joogo aana Hargeysa daba ka qarxin inuu ciidanka la soo baxo waana la soo baxay sababtu kula soo baxayana waxa weeye hadalkii Sultaanka odayaasha tan Muqdisho laga soo diray maxaa ku jiraa Hargeysa joog wax Allaah wixii ka bedeli kara xaaladda ma jirin maanta ka hor Muuse go'aankiisa ma bedelin maanta wuxuu arkay Muuse inay iska daayaa Hargeysa iyo Burco dabku ka qarxayo ciidanka halka ay sii joogaan cidda Somaliland tan Muuse uu ku faanayana cidda u soo dhimatay ee dhiiggeedii dhaca iyo dhacankeeda wale waxa weeye nimankaas maxaan ku yiraahdaa maanta airport ka hadlay wey nimankaana haddii ay Muuse garabkiisa haddii ay ka baxaan oo hadalkooda uu yeeli waayo waxa xigta inay Hargeysa daba ka qarxo marka hore odayaashu iska aamusnaayeen qaarkood de waxay yiraahdeen anagu dagaalka kuma jirno Muuse kuma raacsanid laakiin maanta luuq quskooy qolyihii joogtay guriga Morgan maanta waxa bareeyey Sudaanka bareeyey xaqiiqad waxaan ii sheegayaa 23 ku soo aadan ama maalmahayn ku soo aadan inuu Muuse ciidankiisa la soo bixi doono balse uu kula soo bixi doono go'aankii cadde iyo go'aankii kirxijis oo kula soo bixi doono aanay noqon doonin waanwaan ay ka taliyeen xamar iyo maxaan ku yiraahdaayey nin la yiraahdo maxaan ku yiraahdaayey
ان اسماعيل نيكلي اسماعيل عمر قيل لي وان اي كتليين انا احي ان موسى ان ما تعتاني هلك ودن بش بتاني ما دبا هرجيسا ها بقولكي شيء تطباتنا كورتي بيليه دقنا اي كوري ما دين بحي سومالان وكو شيقي بقولكي با شنية تطباتنا اي كوري ما دين وكو قصبيه نعيدك السوسار هلك غير اسيسي اي دوني يانا او كانو دادو هلو حكا دواتي يوم وضا هذا وضا هذا عدول بيوي اكتهي وضا هذا الانان اسوكو هارين كوحدا هرقيسي جوكتا اي موسى ايو اسيسي عقف عقف يالله اسكو عاسي ما انت قدن بيسي عسطالك الدقية تدي ملخ للدقين ما يو عسطالك وما انت وحسوه هاري اولو اران وموسى اللي هاي انو وضا هذالله هالكا كوضا هذالله عدول بوي اكته وما دعيسو موسى نعيدا كيسا ما انت حقلصو بحيا بريا لعان اسكو انا حمر محام كورا دا قولياها حمر محام كورا دا يعانو متقانا محام كويل هذا كلالي القرين يسوقوا أنا كلالي القرين بيش عالم كله يجاها كفر يستي ما أنت بحقوصه صارن يا أو هذا الكاس وما أنت متقانا نكاس عبد علي را عدو قرين إيقر حجزو هاللي وما أنت كله صباحية مسو عنكر موسى إيقر حجز الآنتي مسو عنكر إيقر حجزنا ما أنت قرب كيسو كباح هرقيسو أقو قوس كوي aan aad baad u mahadsantiin aan hawiyo suuli inaan markan siiyo ahmed aan ahmed oo soo dhaw mustafa oo meega xiro mustafadaas waxaan filayaa in may maqlaar jeeriya si fiican waad jiro salaamay dhammaanta saacadda qaaliga ah caawa nolosha aan ku jirtaa waxaan ku soo qabtay may gabayahayd qabooyahan xasan ayaan ciyaara madam nin ay xiriir la leh waliyahaas waliyaha gudiga iyo waliyaha kale ee mucaarad haba inaan su'aalo weydiiyo marka insha Allah bal gaaso marka aad aan su'aalaha weydiin si baan raacsan doonaa idarman corner idona sida aan wax xilhan aragtida hadalka maanta suudaanka ee xogaa waxa aad mooday in uu fanbiin hal hadalkiisu u badnaa oo arrinkan saacadood murug ka hadlayna dib u soo dhacday cidda bilowday waxa uu dhamaa ka hadlay haddana waxa koodsatay in ay uu ka mid gareynayo xisbigan la yiraahdo ay la soo weelay xisbiga gudigaasi oo lahaadiyan madax xalqood madax aad ka noqotaan meesha ama hadii tii walaalay ay habar jacaynadii dhigeenaysay oo kale waxaan aan wax dhaaw tahay inuu kaambiin ku jiray oo hadii habeedada ama aan u saamaxay aanu u qaatar ngaamo ay tahay hadii maanta xitaa uu deenin garxaj booska uu joog lahaa oo xaaladan la socod ay boos duur joogin garxaj fadhi lahaa waxaan qabaa sidan maanta loo ay ula macaamileyna muusiyon baa kuwaas uu la macaamil lahayna waa aniga aragtida taasi sababtoo ah qof wali aaminsan boodin goosatay uu aaminsan Soomaali leen iyo nidaamkiina shaqeeyay kalaan biisif ah aaminsan in loo tahay gariinayo kursiga aan qabanana waa disoo celinayaa waa soo noqonaa bayahayd dadkan rabitaankooda iyo waxa ay hadafka ugu dambeeyay mowqifkii ay ku dagaalamayeen go'aanka ay qaateen go'aanka uu dhaqanku intaaba waxa uu dalcaday inuu yaray duufay laakiin sidoo kale waa bogaadinayaa waana soo dhaweynayaa waxaana rajaynayaa ninka daalimta musabbixi ah inay meesha dhaafiyaan si ummadda hadda inta hadhayna loo kala badbaadiyo dukan inta lagu toojiyo waxaan jeclaan xasan waa soo noqday xasan ma buu rahayo waxaan jeclaan xasan su'aashaydiina weydiiyo xasan adoo mahadsan waxaan jeclaa inaan weydiiyo ma la soo oran karaa Soomaalida horta hore tiri guusada meeradan ugu tigi xigisan yihiin dadkan ayay waqooyiga ama beelahan waqooyiga degan ayay waqooyiga marka laga reebo hadda dukan SSC inay aaminsan yihiin ama ay kood meesii dhamaanta kooda mucaaradka ay kooda muxaafadka ay gooni goosatada badaasna uu xaqooga una ahayn wax laga gorgortamayo oo mar walba kooda xilka jooga ma mucaaradka maanta ba in qadiyada sidoo maanta ay loo macaamilaan hadii tiim kale mucaaradka joogin hayeena ay sidoo nuu la dhaqmin hayeen dadkan ACC oo wax soo aanay farqiyo dhaxayay ma jirin taas iyada ayaa nisaab ma loo macaamin karaa xasan
أقدر عليه فاشل في الدنيا ما زكيه. أديك عم مدن رنتي سؤال وأنا كسم بدوي ديسي وحوان كسر مرخي خورا. واد مغليسان. قلنا. أبيض حسن ها والله. أوكي. أنت رنتي. سؤال نيجنا كود حجليه. aad ku darsatid su'aashaas wax yar waxaan rabaa inaan u dhigo aan adiga iyo adeer ahmed oo hadda noo soo galay iyo abdulli su'aashid waxa uu dhacsaa adeer aan madama hadda dagaal socon aan arintan la saanood ee go'ja cade oo dayal wufteen muqdisho ka tageen oo maxaa la dhahay argeysa tageen maxaa wararka u dambeeyay maxaa xagee wax ka khaldeen maxaana laga filan kara inay soo baxaan een odayaasha ee hadda Hargeysa jooga xagee ba isleedhiin wax ku dambeyn karaan oo yaani maxay soo xawli karaan odayaashaas xasee wax u jiraan waa su'aashan laba su'aal oo aan isan bay weydiiyeen runtii su'aasha hore ninka qoyaankii weydiiyey hadii waxaan toogay barigaas dalkan joogay bari daahir riyaale uu tagay meesha dagaalku kaga soo cararay ninka la socday ee gobolka Togdheer haystay booliskeed walaalkay buu ahaay la socday markay soo carareen cagab buu hoodo soo carareen iyo niman rubanta waan joogay markan dambe horta bariga waxa haystay meesha aan ugu tagay madaxtooyada iyo la taliyayaasha iyo waxa meesha haystay waxa u bandhaayeen deegaankan leedahay garxaj daahir yaalo dabli baax iyo waxbay oran jireen barigaas waan joogay beriga horta mid in ay dhiil si kale ula dhiil garayn lahay waan ogahay waanay kolleyba sidan yeeleen maanta haddii wa haysan lahaaba misale kooni haysan lahaayeen wadaniga iyo la sheegaya in cali waraabe kuma darin in cali waraabeyada waxba dhici maan umalaynaya inuu xabad qaadan lahaa isagoo taaska aniga tirada kuma jiro hal arrinkiisu laakiin qoladan kale ee wadaniga la yidhaahday mucaaradka hadday haysan lahaayeen horta si nabad ah inay ku soo geliyaan oo markan dambe sidii daahir yaalo isticmaaleen waa suurtagal bay ahaayeen halkaa ku hayaan waa suurtageli lahayd laakiin waxaan ogsoonahay kolley xabad ulamay tageen oo ulamay tageen xabad balse si kale oo baab kale oo ay sharci u furaan oo xeerka u furaan oo maxaa social contract ay sameeyaan oo weyga way sameyn kari lahaayeen oo si siyaasada ay u dejiyaan taa waan ogahay waan beliefsanahay waana ogahay taasi iyadu waa mid kaleera markaan arkayo weyga ay qoladan mucaaradka wadaniga iyo dadka la socda siday u fikaa fikirkoodu waa qaab dheeli siyaasadaysano inay ku hayaan meesha wax badan ay furfuraan taasina runtii umay wanaagsanayn dadka reesool iyo aniga waxii midnimo rababa umay wanaagsanayn runtii walow lagu dhaha soomaali weyn baa tihiin oo shaambadaasi ay iska saareyd ba 30 sano dadka deegaankan ay saaran tahay oo ay shakigaasi ku jiro inta kale oo ay maadaama ay dhowr iyo toban koodi siyaasiba xagga koonfur ay tagaan berigaas ilaa imakadana dhalinyaradooda iyo deegaanka dad ka soo jeeda dad badani ay sidan aaminsan yihiin balse meesha la yidhaahdo dadka la yidhaahdo SNM haddaad aragto waxay ka tirsanaa SNM oo dhami iyagu waa dad waxbay wada aaminsan yihiin kursi bay kala riixanayaan daasa clear balse waxay ku kala duwan yihiin weyga loo dhiil kareen iyo Soomaaliland loo haynayo ayay ku kala duwan yihiin qoladan leedahay garabka jeegaanta leedahay waa dad aggressive ah waa dad yaani sida dadka loola dhiil gareeyo aan aad u fahamsanayn waxooda ay aggressive nima tahay waxooda ay tahay keligii cun tahay aan dadka waxba uga ogoleyn yaani wax fara badan oo dadka eryaya aniga waa ii faa'iido runtii dad badan baan ku dhahdaa anigu sida ma jecelay dadka midnimada doonayaan wax jecelay dadka kale eryaya ee meesha soo baabiinaya sistemka baabiinaya waa runtii anigu waan jecelahay dad badan baa neceb laakiin anigu hoosaan waan kala socdaa waayo aniga dawadeyda ayay tahay 25 sanadood baan ayaan galay markaan mabda'an qaatay ee laygu dilay dhowr goor waan ka sheekeeyey wax badan 1996 ayaan qaatay calanka soomaaliya iyagoo ku shirayo 17 May oo dabaaldegaya waan la dhex galay microfoonka intaan qaatay heestii qaaday calanka yani qofka dhiibli waxaan u aaminsanay wuxuu jecel yahay dad soo kala furfuro oo kala jajabiyo muuse biixi oo kala taasi waa qodob aynu isla wada garanayno ilaa imakadan
كوا معارض كاهي أو قدوميها هاللي وكتش روح يسبقاس وحي آمسيهين سومالي لان بي آمسيهين وحي آمسيهين قوني وستايب قوداس وحي آمسيهين إنه يغو كيني كران أي كيني كران وحلينا هو كيني كران أو قوان بدين قوان كالي أو قسياسيهين أي كيني كران با محاية أقوانسيغا سلاسي آمسيهين رونتي أو كالينا marka mar walba aniga iyo inta Soomaalinimada iyo midnimada